الحمد لله رب العالمين وحمانته فرحتنا وأن هلكن يسجنهم إلى أيبا محل مركو جوار رئيسا وأن هلكن ما أنت كسر ويننا وعرقتان بروفيسور أحمد إسماعيل سمطر وأن حسب جيبان وكوبنا هاي وصلاتينتي وسيردي قرب كده اللي يرضى دمان وحن هلكن وتعجنين أن ما أنت سود وينو بروفيسور كا بروفيسور سود وو dalkaagi hooyo ku soo dhawow xisbigaagi ku soo dhawow een hadalka intiisa badan way noo dambaysaa shirar badan baan u gali doonaa intaas aanu maanta halkan idin ku yaarnay een maanta sidaa uu gudoomiyuhu sheegay waxaan soo dhaweynaa professorka oo muddo badan baan naga maqnaa ayaan ku soo dhaweynaa Hargeysa professor waxaan ku leenaa ku soo dhawow dalkaagi xisbigaagi dadkaagi intaba ku soo dhawow wax badan oranmayno waa madal soo dhaweyneed waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaad soo laabato ood barnaamijyadii xisbiga iyo dowladda iyo shaqadaadiiba aad hore ka bilaabaysa hadii ilaahay iraado wax fara badan oo aad xisbiga la wado iyo dowladdaba hadii ilaahay iraado waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow waan ku soo dhaweyno professor axmed ismaaciil samatar professor waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo ku soo dhawow xisbigii kulmiye ku soo dhawow waddankaagii aad iyo aad baan professor ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa sidaad waddankan wax uga qabateen sidaad horumarka u gaarsiin lahayd sidaad wax u bari lahayd aad iyo aadna waan idinku salaamayaa axmed ismaaciil samatar cidna looga sheekeyn maayo dee waa human resourceka waa figureska aynu eeganayno waa ogtihiin oo miisaanka ka dhacay soomaaliya markii hawsheeda ka soo diyaarogtay miisaanka waa hadda ku soo kordhiyay somalilan waynu ognahay waa dadka aynu tirsanayno waa dadka miiqaanka ay leeyihiin aynu miisaamayno aan doonayno inaynu ku soo celino waddanka aan doonayno inaynu talooyin weydiino aan doonayno inaynu tusaaleeyaan wixii talooyin inaga leexsana inay aqoontooda iyo mabduuoga iyo kartida ay leeyihiin inay ku toosiyaan aynu ka doonayno somaliland maanta way dhismaysaa taageero u baahan tahay aqoonta loo baahan yahayna dadka ay ku jirta wey barofsor soo dhowow waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aadna waa ugu maasantahay sidaad waddankaaga ugu helan tahay waxaan leenahay brofesorka soo dhaweyn maasan kuma soo dhaweyno waayo dalkaagii baa timid oo dhulkaagii baa timid oo dadkaagii baad u timid laakiin waxaanu leenahay un mar labaad adoo soo noqday ayaanu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay ku soo dhawow muddo yar baad naga maqnayd muddadaad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in howlo dan u ah dalka iyo dadkaba inaad ku maqnayd iyo xisbigaba dadweynahaagii annagoo ku hadalna magacii madax dhaqmeedka jamhuuriyadda somalilan waxaan ku leenahay brofesore soo dhowow kal iyo laabaan kugu soo dhaweynaynaa waddanku wuu kuu baahnaa sidii aada walba u garatay markii hore inaad waddankaagii ku soo noqotid oo aad weliba kala qayb qaadatid siyaasaddii somalilan oo xisbi xaakimkii aad ku biirtay ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay ku soo dhawow waxaan jeclahay marka ugu horraysa inaan halkan ka salaamo dadka reer somalilan wax walba iyagaa waxaan ilaahay ka weyn ka dambeeyey iyagaa wax walba ka mudan dadka reer somalilan gees ilaa gees jamhuuriyadda dadka ku nool in halkan salaan uga diro ayaan horta doonayaa inaan ku bilaabo mar labaad waxaan ogahay dee abaaro fool xuni inay waddanka haystaan oo dhul badan ay aad iyo aad biyuhu ugu yar yihiin marka halkaana dee waxaan ilaahay u baryaynaa inuu roobkuna soo degdego ummaddan somalilandna inay ka warhayso dadka kolba halkii ugu liidata in laga warhayo waxa weeye wax lagama maarmaana waxaan markaa u dirayaa salaan dheeraada iyo si gooniya aan u salaamayaa dadka reer somalilan ee wakhtigan abaarta xumi ay hayso anigu ma iloobin dadkii soo dhaweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayey maan iloobin iloobina maayo weligay madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhaweysay wasiirada suldaankaygii oo halkan jooga dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii dadkii xisbiga gudihiisa aan ka wada shaqaynaynay bishii julaay juun markaan halkan joogay oo qaarkood halkan ay joogaan dee xisbiga kulmiya dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo yar iyo weyn iyagana wasidaasileeg ayaan doonayaa dee doodaha iyo shaqada la qabanaya iyo barnaamijyadu way noo dambayn doonaan sida madaxda xisbigu ay u sheegeen maantase waxa weeyaan un mahadnaq
reer somaliland ha noolaadaan ilaahay somaliland ha la jiro innagana reer somaliland oo dhan haddaynu nahay hawsha waddanmo dhammaatee taasi way noo taalla.